iyadoo 2007 ay ugu dambeeyay magaalada Cadaado aan waxba looga iibsanin lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa waxa arintaasi cabasho ka muujiyay bulshada qaybaha kala duwan iyagoo sheegaya in joojinta lacagta shilin Soomaaliga ah ay dhaawac weyn u geysatay nolosha bulshada waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay maanta suuqyada magaalada Cadaado si aan wax uga ogaano saameynta dhabta ah ee ay nolosha bulshada ku yeelatay joojinta lacagta shilin Soomaaliga ah qoyska arigii uu lahaa wixii baabaayma wixii kaleeto ayaan lacag kala baxay lacagtiina waa layga diid gurigeena dhex dhoobanta dad shaybaba hooyo dad agooma intaba waana waxaan siiya waa la ahay waana layga diid waxay ii goysa male gurigay dhex dhoobanta waa ka baqtin waa ka baahanahay waxaan haysanana lama arko waxaan ahay dadka reemiga oo sanad aan abaartu qabatay waxaan markasta ku xirnaan jirnay xoolaheega waxaan siisan jirnay lacag Soomaali la yiraa intaa ka bacdi waxay tagtay qofkii AFC le inuu ku noolaado dadkii reemiga ahaa oo xoolaha soo safarsan jiray lacagta Soomaaliga siisan jiray guryahoodii ay lacagta ku dhacday markii abaar baa haysata marna lacagtii baa ku dhacday baqaaradiina diraacdii dhoweyd abaarta caaradkeedii ayaa dayn lagu murujiyay oo dayn dambe ma ogola sidaas awgeed dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay kaalmo degdeg ah iyo lacag sharciye nagala soo gaarto maalin walba lacag la soo saaraa maantii lacagta la soo saaro dadku way ku sariftaan waynu ku faraxsan yihiin markii muddo la qaato kabacdi waa la kansalaa mid kale la soo saaraa mal kala garanayo hadda wataas waa isku daranta waana la wada nacay sida dhammaanteedan ku joojinaa iyada dhammeed waqtigii ka baxdaba waa tahay markana daawadayaal waxaan joognaa suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado waxaa halkan ku sugan oo kormeer shaqo ku yimid gudoomiye ku xigeenka degmada Nuur Yaro Waxele oo aan ka wareysan doono xaaladda suuqa iyo saameynta ay bulshada ku yeelatay lacagta la joojiyay gudoomiye ku soo dhow bismillaahir rahmaan rahiim waan dhowahay xaaladda suuqa hadda oo maanta kormeerku marayay ayaad maanta nasiib wanaag aad noogu timideen xaaladda suuqana waxaad moodaa inuu aad u liito xoolihii oo iska soo gurmaya oo dhinaca bariga ka imaanaya oo dhinaca Sudhuu Sumareeb iyo Gurceel ka imaanaya waxay keentay lacagtii istaagtay oo xoolihii qiimo dhac ku yimid dadkii oo ka soo barakacaya dhinaca bariga ilaa Xardheer iyo dhinacaas oo xoolahoodii aad u imaanayaan abaartii oo iyaduna mataqaanaa sii daba dheeraatay lacagtii oo la socodsii waayey oo ilaa xilliga la taagan caqabado badan ka taagan yihiin dhammaan waxay sababeen in xoolihii iyo suuqii oo bacbeelo joojinta lacagta shilin Soomaaliga ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay nolosha bulshada sida aad ka dheehan karteen ba hadallada bulshada aan wareysanay Cabdi Xasan Awowe warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Cadaado